بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدنيال يا مروين تاني وبرتما عاصمه سراييفو ما اركيس دلك بوسنيا هرسغوفينا تاريخ دو سو مري ودن كان دباتوينكا معني ددك ميشان كنول اي سو عبين وانو كدرغني لكن هدا سنتركي ايانو سو غارني سدا ما اركيس اسدبا جوغا موقالدا ان ايدي كوسو تبينيناي واخ دباتا هبا يراتي كما جرو ستوب لايتس كا شقينايا ee baarkaysay booliis ku cabsi gelinayay ee tignika sida anaga muqdisho oo kale iyo gobolada qaar oo tignika meel walba wiif ay leedahay ma jiro waxa weeye dadku way isdhex socdaan hadaad xijaaban tahay iyo hadaadan xijaabnayn kaliya waxa aan kala kulmay meeshaan aan arkay waxa weeye in haweenay u dhalatay wadankan ay ugu tiri maadaama moobeeladaydi aan ku sitay jeebada dambe ee maarkaysay boorsadaydi macnaheey kaararkan halkaan ay ugu jidhay waxay ugu dhahday walaalow boobeeladaada iyo markaysay baasaboorka aad sidatid kulli horey soo gasho taasoo aan ka fahmay marka wax kale igu ma darin in macnihi jeebsiib uu iska jiri karo hadda magaalo walbana meel walba magaalaana jeebsiib waa u jiraa markaysay macnihi carabaha hadda tagtid afrika asia adduunka america oo kale meel walba macnihi uu iska jiri karaa laakiin waddankan sarajevo caasimadiisu oo buuraha ku hareereysan bosnia herzegovina super tip top weeye nolosha waa okay waa multicultural kala diin kala dhaqan dhibaatahaba yaraatay kama jiro waxaanu jeclaan lahayn marka annaga haddaan soomaali nahayna mar kale aan ku celin doonaa dalkan sagaashamayadii ayuu burburay sida annagaba aan u burburnay sagaashamaadkii laakiin annaga dib aan u dhacnay annagoo isku luuqad isku dad isku af isku diin ah waan isdulminay dadkaanna iyagoo kala diin kala luuqado aan islahayn maantay isku asalnaan ahayn isku dhinac bay ka soo jeedaan tani waa sarajevo daawadayaal sida aan macnihii idinkugu soo warannay xuduuddii kosovo waa tanaa mar kale lug baan ku imaanay haddana tooskan waxaan u soconnaa macedonia inta markaa ka timaadid waa kosovo pristina caasimaddeeda ayaan ka imaanay intana haddana skobiyaan ku sii soconnaa dalkan weli lama aqoonsanin waddamada qaarna way aqoonsadeen kosovo waa waddan muslin ah dabcan macedoniana waa waddan muslin ah marka safarkeenna wuxuu ku qotamaa safar shaqo sida aan sheegnay kosovo lix xidig baa ku taalla waa lix gobol si la mid ah sida mailand ay lix gobol uga kooban tahay mailand waxay ka kooban tahay lix gobol lixda xidig kanna waxaa weeye sidoo kale marka waa idin salaamaynaa waa xuduudda kosovo ay la wadaagta macedonia xuduudda kosovo iyo macedonia hadda waxaanu kasoo tallownay dhanka iyo kosovo waxaan ku sii soconnaa macedonia calankan sidaad aragtaan waa calanka kosovo xuduuddana waad aragtaan dhismaheed haddaan kasoo baxnay lix xidig baa ku taallay lixdaas xidig waxay caddaynayaan kosovo inay ka kooban tahay lix gobol sida state-ka mailand calankiisu lix xidig ay ugu sawiran yihiin mailand waxaa ku sawiran lix xidig xidigahaasi waxay tilmaamayaan alta juba iyo baasa juba iyo banaadir oo la kala gooyey oo digil iyo mirifle iska leeyahay sida gobolka gedo sida gobolka jubbada hoose sida gobolka bakool sida gobolka baay sida gobolka jubbada dhexe sida gobolka shabeellaha hoose iyo kala bar oo banaadir ah walow dadka qaar ay ku doodayaan in mailand ay ka kooban tahay sagaal gobol aanay ahayn lix gobol khaladna ayba tahayba ilaa iyo ma arkaysa galguduud mailand ay tahay walow dadka qaar ay ku doodayaan laakiin hadda waxaa ku astaysan lix xidig sida kosovo oo kale kosovo waa dal madax bannaan laakiin waddamada qaar ilaa iyo hadda ma aysan aqoonsanin annagu meeshaan waxaan ku soo gaarnay hawl shaqo marka socod baan ku jirnaa socodkeennana wuxuu ku sii qotamaa ilaa iyo griiga laakiin hadda waxaan rabnaa inaan macedonia marno skobia caasimaddeeda markaas kadibna inaan uga sii gudmo sofia oo iyadu ah maarkaysay xuduudda waxaan dhihi lahaa sofia kadibna waxaan rabnaa inaan marno halka loo yaqaano maarkaysay athens inaan tagno insha allah